Labada qadiyo ugu muhiimsan marka aan rabo inaan ku gabagabeeyo waxay tahay ilmaha teenage-ka ama qaangaarka Soomaalida lagu sheego oo dhowr toban jirada ah. Ilmahaas UK iyo Yurub dhib baa ka haysta. Horta ugu horreyn, waalidiin fara badan hadday ilmuhu qaan gaaraan inay qarash ku bixiyaan ma rabaan. Sidaa darhaad ugu dhahayay sheekhkan waa qaan gaaray, kuwa yarkan madrasada keenaya ka qaan gaaray oo salaada laga rabay oo xaqa in oofiya laga rabay oo dahaara si cambarsan laga rabay baa dib loo dhigaya. Berrina wuxuu leeyahay sheekh ma dukado waa cunuhu intuu yaraana cadaadis fara badan la kulmay markuu xoogaa madax soo qaaday inaan la ignoor gareeyey. In badan oo hadda noo joogta madarasooyinka maad arkaan ilmo teenage ma aadaan dib baalad Yurub iyo Amerika ilmaha jooga oo qaan gaaray madarasa ma yimaadaan wax yada waa yarihi. Asal ah kow waalidkii xoog aan saaraynin oo intuu yarabay cadaadiyeen markuu madax soo qaaday oo la rabay in loo naxariisto oo lasoo dhaweeyo oo qalbiga loo dhiso oo meelo fiican la geeyo oo macalin jilicsan loo raadso waa faraha laga qaad asal duurku galay. Oo kalaad waxay tahay tii maantana aan ku celinayay adayga macalimiinta qaarkood hadaan dhaha macalimiinta dhaqan diraysa marka waa qaar ka mid a qaar badan baa fiican maasha allah madarasooyin fara badan baa ilmuhu kala ordayaan qaarna way ka cararayaan maxaana keenaya waxaa aada noogu yar arrinta loo yaqaano la dhaqanka ilmaha iyo dulqaadkooda. Waa taan dhowr jeer ku celiyay maanta dhahayay macalimow ilmanimo ogolow ha ilmanimo ogolow hadaa ilmanimo ogolayn waxaa ku kacaysaa wax ilmaha yarana ka halaajiya kuwa waaweyn ay la yaabaan mararka qaarkood. Marka maanta markaan indhahayay ilmaha marka la ciqaabayo shan daqiiqo halka istaaji nin baa igu yiri shan daqiiqo maxay ka taraysaa shan daqiiqo waxay ka taraysaa waxaad aad dareemayn taasoo ah waxaa la yidhaahdaa canaanta ninka weyn waa dilka ilmaha yar saka fiirsaya canaanta qofka weyn waa dilka ilmaha yar sidaa daraadeed wax yar oo adiga aad waxba u arkinin baa ilmuhu waxa weyn u arkaya. Ciqaabta ugu weyn oo aan bilowno ilmaha ku bilowno waxaa ka mid a shan daqiiqo xagga istaag time out toban daqiiqo loga dhiga loo badinaya dhagaha qabsa maahaya foorarsan maqas ciqaab maqas dhashaba taas waa wixii bahaalnimada wa binaadanimo ama ilmaha ka dhex saara sanka farsaale waa ciqaab weyn weya sheekadii weynaya soo dhawaynti weynaya ilmuhu sheekaysta weynaya wax badan bu weynaya xoogaa wuxuu dareemayaa cusleh ama banaano bax gaaro socitaan ha qof laga dhigay daala kuran yahay isolated meel banaan u xiray lama nicinin qof la dhibaya ma aha qalbiga laga jabsho waa soo dhaweynaynaaye wax rabaa inuu xoogaa dareemo in laga xanaaqsan yahay bini asalkuna waxay tahay ciqaabta lagu sheegayo qof in xadka lagu soo celsho uu dareemo inuu qaldamay ma ahana xumaan qof la xumaynaya maaha wataan dhahaya macalimiinta ilmaha garaaca xal ma ahan waa ciilbaaba ciilbaabo macalinka xanaaqaya canaanka soo dina lakin wuuogiis xal ahayn ee asaga ku carabaabayo macalimiinta badankooda weydi maxay maa u garaacdaan waan xanaaqu kule hadda markay xanaaqda caraa fasaaysa shee balaayaadhi caraa ku tumata marka dilka qaarkiis ma dhammaantiisba wax xala ma keeno marka wax garaacayana waalid ha ahaado macalinka ha ahaado wuu og yahay xal maahane carad yahaysuu baabi'inaya waata la dhaho xoog ha kugu daran kii xarkaha kaa gooya rebadiyaha samaan marka dilkii adiga aad ku carabaaba'aysa hadduu ilmihii dhan fasaaso diinta ku diro carranka wa aan kusoo laabto marka ilmaha teenage-ka laba shayba xoog hala saaro waalidow ilmaha aan la orda leeday wuu dukan diiday salaadu diiday ma soo kaco adaa ku cayaartay inaa qarash ku bixisa ma ogolay midka yarka hakasiyar kuwa yaryari kuwa way ma fiirsanayaan markuu kuu joogo cunug shan iyo toban jir oo madarase aadin ka toban jirkaah wallaahi wuxuu sugaya inuu kaala soo ekaado ama wax jiro noo dhoo because kii weraaa dayacdo maalintu se waa iga diiday yes way dhacdaa inuu diido laakiin dugsi uu yeelayaa jira inaad meel aad u kaxaysa malaha ma rabtid inaad macalin fiican u raadisa malaha ma rabtid inaad qarash meel ku bixisa ma rabtid xooga ma ada saarinin. Ta labaadna waxay tahay inta ilmaha yaryar yihiin cadaadiska laga daayo haddii kale waxay dhalaysaa markuu inaad arkaa diido inuu diinta dhan ka carro macalin ahow waalid ahow ilmaha cadaadiska daayo
ilmaha aan yurub iyo north america ku hayno waxaa nagu filan awoodanada inaanu dhahan kaliya sama ogdeen awood kale ma hayno maynu waay africa way jeclaayeen waalidkan ma jeclayn qur-aanka way jeclayen ma jeclayn qasab bay ahayd africana qasab baa lagu hayay halkaana qasabki baa lanin waxa u dhexeeya jira marka oo ladhaho jeclaysiin aliya rasuul jeclaysii diinta jeclaysii macalin ugu jilicsano ilmaha u ducee khayrka uga sheekee u sabir markay kaa xanaajiyaan xagga fariiso koob shahsuca khalaas laakiin xanaaqii baan kala dudacayaa ilmihii baan dilayaa waan kala cayrinayaa saan maana arki jirinin saan maana arki jirin waa run laakiin waxaan arki jirin maxay ahayd waxaan jirin macalin maa isa garaca waalid maa isa garaca aabmaku aabba haraasan oo guriga soo gala yado kanaa kan dilay oo baqla ka taagan waxaas xal maahayn kurina maahayn haddii la kura yahay tarbiyana maahayn aan markay dibinta u laabano naftanada aan ka bilowno kow aan barna wax leh dulqaad ilmaha aan leenahay way diideen way ka dhaceen fircoon may ka liitaan ilaahay muxuu ku dhahay muusii haaruun faquulaa lahu qawlan layina u tagoo fircoon hadal jilicsan ku dhaha wallahi ilma fircoon ka liidanin ilmahana fircoon kama liitaan sidaa daraaddeed annagaanana ka waayey soo dhaweyntii ujilicsanaantii iyo dariiqii aan ku bari lahay ugu dambeyntii daraa mid baa la ii keen marka muddo xoogaa sii horreysay ahayd madarasaan dhex fariisiy waxaan halkaa joog balmaha fiirso wata arg waxa lagu qaylinaya male waxa la dilaya male marka wuu yaab wuxuu yidhi snow like somaliya dugsi waxaan ku dhihi somaliya dugsi ha ahaado ama dad dugsi kale ha ahaayo sweden san wa maya wallahi nbato waa laysoo galay adaa macalinka hanaajis ilaa macalinka eeyaan dilaya mogta adaa macalinka hanaajis waxaan ka hanaajin xoogaa ninka waa joogay oo isla kaa qabsaday hadda alxamdulilah masada kama baxo waa ina weyna maxaana maxay tahay kow wax looma dhigin laba looma saddex saddex ilaa afar kaba looma sheegin waxa laa soo dhaweyn macalin bay u yiri asaga ilaa u dalbay macalinkaasaan ka helay kaasaan kalo kiiba loo dilaya utag horta ha arko meesha ha dhex galo laakiin maantu soo galo adaa kusoo boodo waxa ba qur-aanka wliya maxaa soo baratay wa shee wliya kala qor wuuba didayaaba maka time aan siino waxbarashaday qayb ka tahay soo dhaweyn waxbarashaday qayb ka tahay inuu isagu macalin doorto isagu ka helo waxbarashaday qayb ka tahay in la tusiyo furfurnaanta meesha ka jirta waxbarashaday qayb ka tahay inaan lagu qaylin oo haddii ala kuri cunsur la tusin oo imtixaan lagu bilaabin qof now wuuba kaa didayaaba gaar ahaan markay ilmu waaweyn yihiin waxaan dhahnaa ilmaha teenageka ayaa madarase la geynin iyo meelaha publiga ah ayoo hikaada aqoonin ha geynin ceeb uu dareemaya macalimiintiina boosna uma hayaan ay gaarki kalir ku baraan ilmo yarna mayna ugu dhex darana ceeb uu dareemaya maxaan sameeyaa marka waalidow telefoon dirso macalimiinta onlineka mid qabso waa tirada kaaday toban cashar lata cashar isii kaadayba asagoo burburinaya kaada nokeen laakiin maanta madarase yar oo intaas eg oo labaatan inaa fadada ii keento an waa dhex fadiisinaya boosboos ma haya anig marka ilmaha teenage loo yaqaano gaar uu ka soo bar wax badan kama gaari kartid ugu yaraan fartii qoritaankii inuu wax kakicinkaa keen markaas waa loo sii bilaabi karaa haddii aa keeni weydo ilmo yar baa dhex fadiisinaya arif baa loo bilaabaya asna ceeb u dareemi doonaa meesha uu ka cararaya marka marka adigaa ilmaha dhashay adaa waalid u ah adaa ka mas-uul ah waa inaad ufan kartaa macalinka un waxtaa cunu saasaan haystaaye maxaan ku sameeyaa dugsigii wuu diiday ma diidina ceebuu ka cararaya dugsigii wuu diiday maya macalin fahmo waaye dugsigii buu diiday adaa ku dirta waxaa tiri macalinta ilmahay garaacan ha war adiga isjilci oo ilmihii u sheekee oo diin habarta iyo odagu ayagaa ka bilaabay ilmaha inay dhahaan si waxay u sheeg u taala macalin baa ku dhuftay markaasuu leeyahay balaaya macalin o balaaya kuaad ilmahaan ugu dirinina dugsigiinaa ku dirinina macalimiintana kala tashada waalidkii macalinku ka sheekaysaan cunug walbaale iyo dabeecaddiisa iska weydiiya se waxy laakiin cunug baa lagu keenaya macalin kan ma ujeedaa waa shaydaan buu kuleey cunug waa didayaaba war haddaad uu shaydaan utaqaano iyo haddaad mu'min utaqaanaba laba wado kala qaad haddaad cunuga inaa ammaanta rabtid macalinhood ku ammaan okay wey maasha allah cunug ajaclo ilahay baraka siiyey wuu dukadaa intuu ka dhaca way caawiya farxad buu dareemaya haddaa rabtid inuu madax adig yahay sheegtid oo dhib badan yahayna macalin gaar ugu sheeg maxaga la tabata maa saasu yaraa iska ilaali khalaas laakiin hortiisa ha ka sheegin xumaantiisa habraha deris ay uga sheekeeyaan ma kan ma ujeeda waayn waa shaydaan wey intuu ka dhaca madarsa wad ka soo cararay wuu sii cararaya marka macalin oo dabeecad muuji
والده وأن عدالة سمع يقولوا غير كوين واسم حقه المها يرن بدرساق لا عرن كوين ها كثير أقول خير ثم ده واحد عام أور خير كوين سنقات سمي أما رتير رتير من سنقات سمي اسمعنا ويا خير كاي وخص يرسنا يا وح كوين أسمي محمد سليم جيو أنا ولا جيو عدالة ما غير سو قلبه هو جوا يو وجوانا يبلي ح اسمه ما هذه بعدين هو جيني خبرت هذا النوع قصوى ليه سوى وين معناه ما هيت أنا ما كان سوين هذا بس كذا في ياها لكن عدد سمع إسكت إن كل جد شو بديش وبلا تفصيل.